lugooyo taagu ma hayso way soo aragtay intay soo arki karaysay marka anigu in advance baaban kasii ducaysanayaa haddii aanan ummadayda khayr u lahayn haddaanan ahayn kii hargeysa bedeli lahaa allaba ima keeno xildhibaanada dhexdooda allaba igama dhiga kala doorto haddaan sa ahay ilaahay baa ugu xamaqane haddaan ahay qof hargeysa bedeli kara oo tartanka ay magaalooyinka adduunka ay la gelaysa gelin kara ilaahay baan ka barayaa inuu ii fudeediyo dadkaygana waxaan ilaahay u weydiinayaa inay midnimo iyo isjacayl anigu imaka 7 sanaan qowda ku hayaa waxaa la rabaa in rag kala kacaan arrimaha inoo dantacan in laga hadlaa la rabaa kuwa waxay naga xumayna in farta lagu fiiqaa la rabaa kuwa aanina matalin in loo sheegaa la rabaa kuwa ina musuqaya in loo sheegaa la rabaa waxaa tihiin ummadda keliyaata ee nin shalay sabool ahaa sabool isagu sabool ahaa aabihii sabool ahaa awowgii sabool ahaa meel uu ka soo galo qaniimo ama lacag yaa ka soo gashaani jiray shaqana weligii baa aan qaban uu intuu xil qabto muddo yaroo kooban uu saraha ugu dhaadheer kuwa ugu gaagaaban guryaha ugu quruxa badan gaariga ugu fiican waxaa waxa la yidhahdaa indicators of corruption musuqmaasuqu tusayaal buu leeyahy haddii mushaharkeegu yahay milyan iyo 200 haddii mushaharkeegu yahay 2 milyan haddii mushaharkeegu yahay $1,000 oo dabeetana sanad guriga aan dhisto guri $50,000 waa maxay macnaheedu macnaheedu waa maxay waa in odhudku yimaadaa u idhahdaa weer this 50,000 $50,000 ay rikeed waa laydhahday because mushaharkeegu $1,000 buu ahaa sanadkii waa maxay mushaharkeegu $12,000 weliba waa haddaan ka soomay dee suuragalna maaha qof baa ka soomaya suuragal maaha qof caruurtiisa gaajo ku laynaya $1,000 markaad eegtana xaaskama kuma filaba marka madaxdeenu isagu nool inaad eegto soo maaha haade kuma fila marka qofna ma safe garayn karo lacag uu ku qabsan karo mashaariic guryo ku dhisan karo ganacsi ku geli karo gaari fiayda ku iibsan karo ma samayn karo mana safe garayn karo laakiin dee ismu weydiinaysaa su-aalaha those questions are not in your mind dabeetana waa buska ku ciyaaradu garoonkaagu tuura ha ku lahaado xaafadaadu bilaa wadaha iska ahaato iskuulkaagu sida maaragtay alla ogyaha iska ahaado xaalkeenu saha wada ahaada wey isagaa nolol isugu maqan waxaynu doonnaa madax iyagu nolol inaga samaysta mise waxaynu doonnaa madaxaynu innaga nolol inoo sameeya ma waxaynu doonnaa madax innaga ina wada dhista mise waxaynu doonnaa madax qabaailkooda dhista ma waxaynu doonnaa madax inoo kaydiso bangigeena somaliland inoo buuxisa oo khasnaduhu haraaciyaan oo markaa adduunku daaqadaha inaga soo dhexdhaataan ori maba baahina adduunkiina mise waxaynu doonaynaa madax iyadu akoonadeeda buuxsata su-aalaha adiga isweydii aqoontuna waa ina kuushil analysis waa ina aqoontaadu shiili kartaa hufi kartaa haadin kartaa dabeetanaad kala saari kartaa aniga magacaygu yahay qaraxmed jaama oo degmada carbuul kasoo qaatay kaadhka codaynta waxaan u codaynayaa cabdikariin axmed mooge oo ah mustaqbalka maareeyaha mustaqbalka magaalada hargeysa caasimada hargeysa oon codkayga siinaya garoonka xawaadle waa markii labaad ee idin imaado insha allahu tacaala wareegganan uu shaqo kuma lahayn marka laga yimaado inaan furitaankiisii idinla joogay laakiin insha allahu tacaala wareegga wareeggan xiga intii aan garoomada taray ayaa xaq igu leedihiin oon idiin hayaa oon idin siinayaa waxaanan inta badan garoomada ka caawiyaa koobabka 3 koob oo la kala siiyo koob weyn oo la siiyo kooxda kaalinta koowaad gasha koob kaloo la siiyo kooxda kaalinta labaad gasha iyo koob aniga igu qaaliyo maanta aan halkan ka muuqan intii wareegani socday dee koox baa jirtay edan muujisay akhlaaq muujisay ixtiraam muujisay tababarayaheedii ixtiraamtay kooxdii kale ila ciyaaraysay dee xitaa si aan maaragtay aan raalli ku ahayn garsooruhu uu ugu qabtay dabeetana aqbashay oo qaadatay oo gobonnimada aqbashay kooxdaasoo aniga macno weyn ila koobkeeda ayaan ku saddexeeyaa iyo kubadaha intaa wareeggu socdo wixii maaragtay aan heli karayo oon keenay iyadana
انتا سانو سميون قروما دا يدلا متكا انتا سانا سمينا يا انتا مركان سمينا ما اينا عودي نكا قدوني اينا عودي نكا قربو لكن واتشعيل كانو قبي دا ليرا دا يدا وحانا والا ليالو اني كعود سانا يا عيارة ونكسون انو عيارنا وانو سكوش علانا وحي كينا يا ان مقالدنا هرقيسا اي كسو بحان عيارتوي ونكسن وسومال لان انفعا وافريكا انفعا ودوكا مقع كويشا inay nu islaalnayn u baahanahay ciyaaraha inay isku jalaaneen u baahanahay reer Hargeysa ay jalaadaan qabiilka iska daayaan qolqolada iska daayaan insha Allahu ta'ala maalin baa iman doonta dawladda oo samaynta intan bay qabatay wa alhamdulillah kuwa dambe ka dambeeyana intan iyo in kale ka wanaagsan baa laga rabaa garoonka intan ka qurux badan baa laga rabaa garoonka intan ka nadaafad badan baa laga rabaa nimba halku dhugun buu ka kalana ka sii qaadaya hadii qolada hadda joogta halkan ay dhigtay qolada dambana waxa laga rabaa oo halkan iyo meel ka sii fiican oo ka qurux badan halkaasii nuugsanayna Hargeysa ha noqoto magaalo qurux badan dhalinyaradeedana la guulaha siiyo ciyaartay wanaagsan magaalo soo saarta ha noqoto aan isjeclaano qabiilkan iska deyno Soomaaliland wanaageed aan ka wada shaqeyno qofka soo reer Soomaaliland maanta wuxuu leeyahay bariga hore miyey ganeen dadku kan ay soo wadaan inuu saameyn noloshooda ku leeyahay laga hadlay ogaadeen bardad wanaagsan keenaa saaxaya dad wanaagsan ninkan leeyahay inaa Cabdikariim أحمد وحنا نقضي إكسامبل في عنه ونكي وهرية يدي واحد دنيا لا يدورته بلاد فهم كنا كاني لقوا دوران لها إلى واحد كبر يا أنا بلاد فهم كيسو كي يجي كم نقول موتي أنتو توس أنا مركي markii aan gaar samaynaano inaan doorasho inaan gaaro siyaasadda ayaan waxa civil engineering magasaano dooriye fartajira aan social science gala jaamacad Helsinki University miki leedii wax la sameeyay distorkiyo multipartina program ki xisbiga aan sameeyay oo sidee tabeeche ama marka jaamacadda sanadku dambeeyay ee balki ila hadda wasil ah wax meel aan ku isticmaalo waa waayay mooto dayaan keenay ay ka noqon ninka caawiya insha Allah ta'ala taas waxay keentay in dad bani ilaheen war wallahi feehi bil waxay keenay hebeli mid u dhig maan keen waan ku nasiib badan ay sanad walba fariin wadaniyadeed inaan idin soo gaarsiiyo fariin aan idin ku baaqayo inaad qabyaalada iska deysaan fariin aan idin ku baaqayo inaad jeclaataan fariin aan idin ku baaqayo inaad dalkiina jeclaataan waxaan sidoo kale ku faraxsanahay fariintii fariin lamid ah saakana inaan idin soo gaadhsiiyo fariintaas oo ah Soomaaliland qurux badan Soomaaliland cusub ee quruxda badan ee la wada leeyahay inaan la helayn ilaa idinku ay isbedeshaan jiilkii idinka horreeyay meel buu Soomaaliland dhigay hadday qurux badan tahay hadday fool xun tahay hadday qabiyo tahay hadday horumarsan tahay jiilkaasay taariikhdooda ku sundan tahay idinkana waxaa idin taala inaad bedeshaan Soomaaliland Soomaaliland taa jeceshihiin ee madaxiina ku jirta inaad ku samaysataan taana waxa lagu helayaa markaad bedesho sidaad u fikirayso sidaad wax u aragto sidaad madaxdaada u doorato sidaad madaxdaada ula xisaabtanto waxaan idinka filayaa isbedelkaasi inuu degdeg u dhaco oo aad ka kortaan qabiil wax ku doorataan oo qofka idin hor yimaada ee doonaya xil idin qabto aad shirabtaan oo eegtaan taariikhdiisa eegtaan wuxuu kasoo shaqeeyay eegtaan wuxuu u taagay eegtaan dabeetana marka haddaad ku qancado codkaaga aad siiso sabankan la joogo nin baa doonaya inuu ku yeesho adigoo halkaa iska fadhiya buu rabaa inuu ku dhaado waanu shirnay haddaanu reer hebel nahayna hebel baanu soo dooranay waxaad ku khasbantay hebel inaad doorato hebel aan mustaqbal kuu samaynayn hebel aan ammaanada kuu ilaalinayn hebel aan Soomaaliland jeclayn waxaa la rabaa doorkan inaynu wax ka bedelna seen wax u booranayno dadka idin hor imanaya inay eegtaan inaad rogrogtaan anigu waxaan ka ukaahay kuwa ugu horreeya in ogol in lay rogrogo lay eego lay fiirsado lay hadal hayo laygu celceliyo dabeetana haddaan ahay qof u qalma inaad golaha deegaanka ay keentaan haddaanan u qalmin codkiina inaad iska haysataan Soomaaliland kama yeelayno in reero soo shiraan dabeetana reerku markuu soo shiro kooda ugu xun ay keenaan qabiilku hadduu wanaagsan yahay qof wanaagsana soo saaro qabiil hadduu tashanayo maqsin isla gelayo ninka ugu wanaagsan ee ugu mudan
هنو كانان مصطفى عتي اسماعيل هارون يشيخ دير هنو كانان اقويا ان كل صوت تشابيه وحسو قبتا هنو كانان لكن قبيل ولبين تشرو انو كود اوغو ليتا سو سارو ما سكونايسو سومالان سدا كوما ديسكرينو وحانا فيليا دور كان مانتا اني نوقونايسو برتي نو كبلاابيني اسبدلكا نيكي بقانايا انو غولين ددكينو هور يمادو اسغو قفو كليغيا isagoo reer wadeen laakiin wata riyooyin isagoo wata aragti isagoo sita barnaamij kaas ay iska haro codkiina ka haysta laakiin ninkii loo rimaada aragti balama cad markay ugu yartay balan qaadi karaya wuxuu ka dhameynayo waxaan anigu dadka u balan qaaday codkaysiinaya inaan ahaado qof ka dhabeeya balan kasto qaaday waxaan ku shaqeyn doonaa rayiga iyo soo jeedimaha shacabkayga waxaan noqon doonaa qof shacabkiisu aanay ku dhimin inay gaaraan oo ay wax u sheegan waxaan noqon doonaa qof ay meel walba ka helaan xafiiska ka helaan wadada ka helaan degmada ka helaan xaafada ka helaan garoomada dhalinyadu ku ciyaarsa laga helo qof aan lagu dhimin in talada iyo tusaalaha iyo wax la doonayo in loo sheego aan lagu dhimin in la gaarsiyo waxaan noqon doonaa qof anuu wax noqonaya people's maya hadii aan guuleysto waxaan noqonaya maayarkii dadka ma noqonaya dadkan la joogaya dadkan la xukumaya dadkan la qurxinaya dadkan la nidaaminaya dadkan la beeraya dadkan la xaaraya shaqo kasto oo dawladda hoose qabato ma qabanayno anagu kaliya waxaan la qabanaa shacabkayga shacabkayga waan wadanaynaa bilow ilaa dhamaad balantan la qaaday balantan qaadayaana faysalow way ka duwantay balantii hore loo qaaday fahamka laga haysto qofka siyaasiga anuu sidoo waxaan soo galay inaan bedelo fahamka laga haysto qofka siyaasiga anuu waxaan dadkayga tusi doonaa nooc siyaasiga dhabta ah ee isbeddelka horseedaya uu yahay ayaan tusi doonaa dadkayga waxaanay ka arki doonaa shaqadeeda waxay ka arki doonaan halkan ugu tago waxay ka arki doonaan halkan la fadhiisto waxay ku arki doonaan saan shaqada ula qabto waxay ka arki doonaan saan u kaxaystay shacabkayga isida iyaga ayaa ay qaadaya anigu dadkayga baan haystaa waa laga yaabaa inay ilaa iyo guusha isidaan waa laga yaabaa inay idhigaan dadkaygaan u daynaya laakiin intaan soo urursado xoolo soo u soo amaahdo guryahayga iibiyo dabeetna ummadda cod ka dooni maayo dabeetna markay doortaan intaan hantidooda qaato wixii aan amaahdii iyo guryahaygan xaraashay dib ugu iibsan maayo anigu waxaan imanayaa aniga oo aan deyn u soo gelin ayaan imanayaa dabeetna waxaan u shaqeynayaa daacadnimo waxaan u shaqeynayaa saacad aan weligood loo shaqeyn waxaan u ilaalinayaa ammaanadooda waxaan u bedelayaa magaaladooda anigu taasaan u taaganay dadkaygana waxaan leeyahay haddaad madax wanaagsan doonaysaan madax wanaagsan waa inaad ku doorataan codkiinuna iib maaha maaha in la caayo shacabka reer soomaaliyaani gubta in la caayo maaha maalin walba nin baa lacag sito hebelow lacag ma haysataa oo si lagu doorto maxaa lacag ma sidataa si lagu doorto oo wata xagga sharciga marka loo noqdo dadka codkooda in la iibsada waa sharci darro waa dembi dembi weyn baana shacabkan laga gelaya war dadka reer soomaaliyan waa dad guba waa dad qaniya iyago waa sabool shaqo looma abuurin oo magaalooyin looma dhisin oo fursado looma samayn oo dalkoodii looma horumarin laakiin waa dad qaniya oo guba marka dad la iibsan karo maaha maalin dhow marka bilo yari ka hadheen maalinta doorashada waxaa la karkarin doonaa qabyaalada waxaa loo yeeri doonaa qabiilka waxaa laydinku odhan doonaa cabdikariim xamuuga reer 26 juun maaha isku qabiil ma tihidin baa laydinku odhan doonaa ninka idinku odhanaya anigana haddii ilaahay subxaana wa tacaala labadeeda qalbi uu akhriyo ilaahay wuxuu idin sheegi lahaa haddii dacidu waxy kale haddii usoo degi lahaa ninka waxaa idinku lahaa anigu 26 juun ka jeclahay oga la jeclaa badanahay weligii allahayna reer hargeysa ma kala jeclaysan dhalinyaradooda ma kala jeclaysan isku sibaan wuxuu taraa isku sibaan u caawiyaa isku sibu hadaladoodu macna ay ugu sameeyaan marka hadda waxaa la idin odhan doonaa cabdikariin maaha xaafadiina walaalada noocaasiina macna sameeyaan maaha aniga iskiin hor keenay haddaan 26 juun horumari waayo ana horumari maayo qofkuna xaafad uma sharaxna xaafadna maayo uma noqdo xaafadna xildhibaan uma noqdo hargeysa waa isku duruuf in la wada horumariyay doonaysaa in la wada matalay doonaysaa war ilaah baan idin ku dhaarshay qabiilka laiga hiiliyo waxaa laygu idhaahdaa lagu iceliya cabdikariin oo waxba ha wareerin hawaalan qabiil bay tegaysaa reerkiina iska soo bari iska seexo codka reerkiinu hayuun ku talagal taa waanu diidnay maya baanu nidhi waa layga gelheli doonaa haddii reerkayga uniyo codeeyo ama layba dooran waayo haddii si hargeysa kala badh ama badhkoodii codeeya ama xafad walba layga codeeyo codku haba yaraado haddaan doono kursigaa waayo waxaan garan doonaa dadka reer hargeysa in gobi in yaroo gobi inay jirto oo ii hiilisay abaalkana waan u hayn doonaa haddii si qabiil quriyo codeeyo waxaan ogaan doonaa inaan waxba isbedelin xitaa haddaan soo baxo
حتى حدا صابخ أو أنقول هذا يعني كصوب قال أنا قول عد قبيل كويمي بحنوغان دون أقوشن قال يعني يقول هيك سنة هين وحي أن كوريوني أنا أنون يتشب سنبان وحي أن كقبان دورا كقبان دورا لكن واحد شعال هاي إن دتك للدول حافظك للدول عدك يقارو الباب البو أنقراعيا عدو البو أبريا عدو البو أنشيا وحنو تاقن هاي إلهي نوح يقوقي هاي بعدي توبرها ينكدو عيستي وما الشقاء يمانا يو أن مقعنا يقوي أدان مدون يو وحن كل يتوشر حين المجال ذي نوهي ليو مدحن يمدو واحد تينا دتك عمبرو مدحن يمدو قب ماها مدحن يمدو هلو هيا ماها madaxnimadu fi ay maaha madaxnimadu ina dadka ka dhumata maaha madaxnimadu mushaharka ay kaliya cunta maaha madaxnimadu waxa soo dhawey ka duwan tahay madaxnimadu dhulsdig bay leedahay madaxnimadu abaal celin bay leedahay madaxnimadu dadla joog bay leedahay madaxnimadu xafiis fadhi bay leedahay madaxnimadu shaqay leedahay qofka khaadimka waxaan idin sheegay walaalayaal Soomaaliland qurux badan la heli maayo haddaan la helin dad qalbiyood ay qurux badan yihiin dad iyagu isjecel dad iyagu raali kala ah dad bilaa qabyaalada dad aan naxliisu dhuxul walaalkay markuu hadlayo xoori shan fariimood baan diray shanta fariimood ayaa mid u baa iga khuseysa waa ana kaliya halka musharax caawiyay idinka la jooga fariinta uu diray aniga itaabanaysa waxa weey aniguna waxaan leeyahay anigu insha Allah ta'ala waxaan ka mid noqonaynaa kuwa buuntada ee uu xufifirsada ee qabiilada jirta si yoogi markaas ay wax uga qabtaan laakiin idinkana aanu furay maan idin diraya madaxda qabiilada jirta si fiirfirsanaysa u fiirsanaysa ee ka fikiraysa ka riyoonaysa doonaysa xal u haysa in mushkiladu wax ka qabato deena dooratan baa la rabaa haddii madax wax habaynaysa iyo madax arimaheedu si yare yihiin doorato arinkeenu ma fiicnaanayo war walaalayaal madaxda idinka doorta dimuqraadiyadda inoo ogol marka askarta laga yimaado ciidamadeena qalabka sida marka laga yimaado inteena kala doorashayna ku imaaneena xul iyo xulasho soo intaan lahayn ha xulasho oo wasiirada waa agaasimayaasha waa komishanarada waa xulashii ku yimaado madaxweynaha xusha laakiin madaxweynaha ku xigeenka golayaasha deegaanka golayaasha baarlamaanka iyo insha Allah guurtida dhawaan iyo doorasho noqonaysa de marka idinku is eersada dadka madaxda idinka doortada waa cabanaysaan madax wanaagsan inoo doora madaxda joogtana Allah inoo barakeeyo madax wanaagsan Allah inooga dhigo madax inoo shaqeysa Allah ka dhigo madax riyooyinkeena iyo waxana ka fikiraysaan ku farxaya oo farxad gelinayso Ilaahay ha inooga dhigo marka madaxda leeyna qof walba waa madax adu madax baa tahay anu madax baanahay macallinku waa madax muadinku waa madax taliyihiin waa madax madax bayna wada qofka in joogo waa madax macallinku waa madax marka wanaagana saa wa shaqeyno mid kale iga guntay aniga waxa weeye qortanii maayo anigu ween caawa halkan sharafta laysiinayo aan waxaan u yibinayaa dhalinyarada iga dambeysa haddana shahaadada magacayga waxa la isiinay magacay ku qoreyna idinkaan insiinaya saaxiibkiina u dhigataan waayo anigu waxaan qabanayo uma qabtay in laga abaalmariyo umana qabtay inaan magac ku yeesho umana qabto dan aan leeyahay anigu ma yihi kuwa isu soo sharaxay in mar uu la yiraahdo hebel waa golaha deegaan ku jira iyo hebel waa caynkan iyo maayar buu noqday gaadhu waxaas walaal iyo bileegata waxaan u sharaxanahay inay nolosheena bedelo waxaan u sharaxanahay inay garoomadeena hagaajisano waxaan u sharaxanahay maalin maalmaha kamid ay inu faano oo inu reer geysanahay qurux ku faano wada wanaagsan ku faano dhir ku faano iskuul ku faano garoon ku faano midnimo ummadeed ku faano hargeysanimo ku faano intaan u sharaxanahay u taagnay intaas weey hadii inta la waayo adii inta la waayo musharaxnimadeedu wax macnay leedahay male ilaahayna waxa ka baraya ragay soo qaawinay hargeysa horimay hargeysa way daashay intay dul qaadanaysay dul qaadatay doorkan waxa lagu eegaya rag soomaaya rag samraya rag aan hungurayn rag hanween sida rag hargeysa ay ku weyntahay rag dareenkiina garoonka ku ciyaaraysan ilaa ay bedelaan aanu haysan isbitaal dhacay annaga hadii Allah na keeno oo qof uu kaliya waxba ma bedelay 17 qof baa meesha imanaya in badan oo wanaagsan la keeno isbedelkaadu meel kale baa ka diidiin soo inteena halka ma fadhino meel kale isbedel ka diidiimayno goronka koobistu ka baa ka diideena siduu weegi baa ka diideena waxaanu ka qabanaa nagu eegaysan biraha ku xidhan nagu eegaysan qalabkaanu keenaa nagu eegaysan rinjigaanu marinaa nagu eegaysan saan u ilaalinaa nagu eegaysan hadaanu intaa qaban weyno ku hor wax ma dhaameyno idinkana hal mid baan idinka codsanayaa
walaal ayaa loo qabiilkii inaga daaya qabiilku waxba ino qaban maayo waxba ina tari maayo nolol waa sameen waay hargeysa waa qurxin waay hargeysa waa horumarin waay shaqo waa ina siin waay qabiilku ma soconayo waan idinka weynahay haddaan khayr kuuga hayaa anaa idin sheegi lahaa anaa idin ku orlaa ku faraaday oo qabiilka iska wada wata anaa ceelkaas soo arkay anaa gudiyada heeraa soo galay wallahi inaan biyo laga soo dareen haddii laga soo darana waa biyo qadhmuno la cabbi karin wey waa laga yaabaa maalmo waa laga yaabaa maalmo inaan xogaa xilyar ku helo ku qurux badnaado gaadhi qurux badan ku yara wada wato laakiin way iska dhammaanayaan maalmahaas waxaynu u baahannay waxaynu wada leenay in la qurux badnaadaan weeye waxaynu kala leenay quruxdooda wax macnaa ma leh gurigaanan u dhistaanaa le soo ma anuu iyo qurux badan yahay dee gaadhiga quruxda badanaan watana aniga hadda iska leh suurka quruxda badan xidhan anigaa iska xidhan suurkaynu wada leenay waa keedee suurkaynu wada leenay waa wadada Hargeysa dee geedka Hargeysa weye iskuulka Hargeysa weye dhakhtarka Hargeysa weye hawada Hargeysa weye taasaynu wada leenahay taasaynu wada xidhanaynaa taasaynu wada qurxisanaynaa laakiin waxaa la rabaa inaynu gamcaha isu qabsano diyaar muutiin wanaag in gamcaha la isu qabsado war ilaahay baan idinku dhaashay qabiil dambaha ku codayna anigu halkaa caawa aan idinla joogo cod idinma weydiisanayo ilaahay hadduu ii keen sakhirayo waxba anigu aanu qabiil laydiin sheegan tolaa inaydu odhan ba ilaahay hadduu ii keen sakhirayo ilaahay ii keen sakhiraya codkana way siinaysaan waa hubaaltaasi haddaan ilaahay ii keen sakhirina weligiin ma dooranaysaan halkan kaambeyn uma odhanayaanu milkan waxaanu odhanayaa wanaageenna dambe mustaqbalkeenna dambe anuu haddaan soo baxay ilaahay baa haya haddaana soo baxayna ilaahay baa haya taasi adiga mas-uuliyad kuu taalo maaha haddaad istaa cabdikariin la dhaadhici lama dhaadhici karaysid haddaad istaa soo saarna imisu saari karaysid xaqiiq wey.